shirkani sida ladii sheegay waxa uu daaran yahay Google Hard aynu Google Hardeyno su'aal ay Soomaaliland mar walba isweydiiso iyo baahi mar walba taala iminka oo dadku ay aad uga dhawaajiyaan oo ah sidee loo helaa xisbi la wada leeyahay su'aasha jawaabteedu dadku afka way ka oran karaan intay doonaan laakiin inay ficil noqoto ayay sax ku noqonaysaa waa maqlaysaan marar badan idaacadaha waa ka maqlaysaan iyadoo la leeyahay baahida maanta jirta waa in la helo madal siyaasadeed ama xisbi siyaasadeed oo la wada leeyahay samayska wax la wada leeyahayna waxay ku timaadaa macnawiyan in laga dhabeeyo oo la sameeyo qodobadii wada lahaanshuhu ku hirgeli lahaa shirkan wuxuu fur u yahay oo uu maanta kow u yahay oo qaybaha bulshada halkan loogu casuumay in ay waxna ku biiriyaan waxna ka reebaan waxna ku darsadaan waxa ay wada yeelanayaan oo halkan laga sameeyo xeerkii iyo lahaanshihii aasaasnimo wixii wax ku guntamayeen maanta soomaalidu waxay tiraahdaa hal maalin bay ceel joogtaa maalinta la dhisayo seeska hoose la dhigayo waxa weeye waxaan siduu u ekaanayo maalintaasay muuqanaysaa samayn mayno hadda xaflad degdeg oo la yidhaahdo waa la shaaciyey iyo dabaaldeg samayn mayno workshopkan waxaa loo qabtay talada in laysku biiriyo oo maalinba in lagu daro shirkan laba shiroo kalaa ka dambeeya waaweyn shirka aasaasayaasha gobollada iyo xaruntuba ay ka soo qayb gelayaan oo isla muddayntaas ay ka soo bixi doonto shirkan gudihiisa ka soo bixi doonto marka aasaasayaasha gobollada iyo degmooyinku ay yimaadaan oo gobol walba iyo degmo walba iyagu matalaya hawshan iyo inteena xarunta joogta oo nooc walba leh waxay arrintaasi markaa keensan doontaa in maalinta gunaanadkii dhabta ahaa ee xeerka aragtida iyo waxaynu ka aaminsannahay xeerkan aynu maalinta hoosta ka xariiqna dhammaystir lahayn si markaas taasi u suurto gasho waa inaynu maanta falanqayntii bilownaa waa inaynu maanta isweydiinaa brogaraamkan ururkan aynu rabno aakhirka inuu noqdo xisbi ee rajo maxaa u aragti noqonaya maxay tahay meseejka uu wadaa maxay tahay waxa uu doonaya inuu xaqiijiyo ugu dambeynta u dhaliya siduu noqonayaa xisbigani nooc muu noqonayaa muxuu ku shaqayn doonaa xeerka isaga iyo dalka kale u kala ooli doona nooc muu noqonayaa xeerka gudihiisa isku maamuli doona nooc muu noqonayaa siduu shaqsigu u yeelan doonaa lahaansho dhab ah oo aan ahayn kii afka ahaa si ay u suurtoobaysa taas waxaan qabaa inay tahay baahi jirta oo dhab ah waynu soo daawanno soo aragnay tajribad inagu filan baynu haysanaa 30 sano hore baynu soo dhaafnay oo Soomaaliland wax badan ay u qabsameen alxamdulilah maanta laakiin waa maalintaynu ka bedeli lahayn geerka oo geer kale wanaagsan gelin lahayn hadday tahay wax wada lahaanshaha xisbiyada hadday tahay horumarka hadday tahay sidaan u heli lahayn nidaam ka duwan nidaamkan hore aynu wadnay ee ahaa cawsna la muuseeyey markii hore waxaynu wadnay warsee xeega xeegun ilkan ku nabadgalaano waxaynu ku wadnay farsamaynu ku wadnay iminka mar hadduu shacbigii bislaaday mar haddaynu helay aqoonyahan fara badan aynu helay mar haddaynu 30 sano baarka ka jarnay mar haddii caalamkii maanta ina soo eegayo ilaahay tusay dhulkan sida uu yahay waa inaynu helaa oo gacantoodu ay u bannaanaataa aqoonyahanka iyo dhallinyaradu halkii ay ka geli lahaayeen siyaasadda seeskii baynu wadnaa seeskaa isaga ahi wuxuu keenayaa insha allaahu
إن هرمر يبرار سومالا عصب إهشو وحن دولنا شركو وينوفرينها إن شاء الله قيبها كالدوان إبلوشادة إتشوغة هدي سلادين تهي عقال تهي مدحدقمات كلا تهي أقوينيهانكي أوينكي السياسيين تنتوه كدهيهين قولوا والي بسيدة أي لطهي مركا لغشي كيو وحا إيصود دياريان قولادو فرسامادو أيه وحنا كدر دونا وحنا كريب دونا كدبنا وحي قعيم دونا قدقة إنو هاقي دونا أرنتا يدعا وليبا صود ديارين دونا شركة وين أساسياش مركا لغب لابا ماانتا مركا لأيه يو وجدوين كي ريش اللو سميي أي مكا لآخرين دونا وحي نفرنا ليسك أساسياش وآن لغالهين قف سومالي لان إلا قف شروط بحيم وهي مهياني انتي كلا شروط موادن بحيسا اي حق الليهين انه كم انتقضان دبعا ليس اسكفر النقون مايو ما انتو ينفرني ما انتو حلماني ايقا شاكي دونا مركا ما انتا ايادا اساسيال دمستر مركا انو هينو حفلة داد كو حكتا تاسا ينقون ايسا تاسا لغو شاع ان دونا ان اركن افرن يهي تكدن بيسان ودهفرك وين ان شاء الله ساسي هاوش سودوبة تالا اد اي اد باردين سودوين ايا وانو كما هتسنتهين اجيب كان اجيبتين.